halkan waa City FM 89 MHz ayaad naga maqleysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com. waa habeen sabti ay sii hooyeynayso axad ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 25ka bisha 9aad sanadda 2022. qodobada barnaamijkan idin kugu soo gudbin doono haddii uu rabo qadarna waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay weerar ka dhacay magaalada Muqdisho. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magacaabay guddiga adeega garsoorka Koonfur Galbeed, wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudugna baxay baaq u dirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedkaasi. gudoomiyihii gobolka gudoomiyihii degmada Doolow oo xilka qaadis lagu sameeyey mid cusubna loo magacaabay. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo daafuray ololaha ururada siyaasadda Puntland. guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka maamulkaasi. wasaaradda tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ka furtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeena caawa iyo Soomaaliya ee ku soo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. waxaynu ku bilaabaynaa ugu yaraan 8 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaana isgoyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay weerarkaasi, waxaana dadka dhintay ay la sheegeen isugu jiraan askar iyo dad shacab ah oo halkaasi marayay. afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa halkaasi tagay warbaahinta uga warbixiyay dhibaatada halka ka dhacday, dadka ku geeriyooday, iyo sidoo kale tirada guud ee dadka markaasi dhaawacyadu ay ka soo gaareen weerarkaasi. waxaana dhinaca kale uu sheegayaa in wixii markaasi khasaare kale oo weerarkaasi ka dhasha ay dib warbaahinta ula wadaagi doonaan. mune cabdiraxmaan muneysha ayaa warbixintan Muqdisho ka soo dirtay. ugu yaraan 8 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku nafwaayeen weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan isgoyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi, waxaana dadka dhintay ay ahaayeen askar iyo dad shacab ah oo maraya halka uu weerarku ka dhacay. afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo taga goobta weerarka ka dhacay ayaa sheegay in dad shacab iyo askar ay ku dhinteen oo ay ku jirtay hooyo laba caruur ah wadatay oo u socotay xarun caafimaad oo ku taala isgoyska ceelgaabta. waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. waxaa saaka aroortii abaaro 4:49 qarax gaari ka dhacay isgoyska ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo hoteelada ka agdhow. baabuurtaas xilligii ay u diyaar garoobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah. gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habaha ugu darnaatee hooyo sidata laba caruura, midna 3 jir yahay midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada bas beelay hooyadii iyo labada caruurtaaba. dhimashada guud waxay la'egtahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo isagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. dhaawacun wuxuu gaarayaa 9 qofood. waxaa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhowed xilliga uu qaraxa dhacay, laakiin inta booliiska Soomaaliyeed uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goor dhow ribootka, asagoo dhammaystiranna dib ayaa ka soo siin doonaa. mune cabdiraxmaan warbaahin City, magaalada Muqdisho. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu magacaabay guddiga adeega garsoorka iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Baay. guddigan adeega garsoorka ayaa in muddo ah laga magacaabin Koonfur Galbeed, waxaana maanta uu magacaabay guddigaasi iyagoo weliba ka kooban 7 xubnood. dhinaca kalena waxa uu magacaabay gudoomiye ku xigeenka amniga ee gobolka Baay. warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynahana waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka madaxweynaha ama madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim Bannabow. bismillahi raxmaan raxiim. maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2022. ujeeddo magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay xeer madaxweyne tira nambarkiisu yahay eber 57 25 Sebtembar kuna saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay
ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed qodobkiisa 48-aad farqadiisii koowaad markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu tixgeliyey aqoonta iyo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad magacaabid guddoomiye laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2020 wuxuu madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafdigreen uu u magacaabay mudane isaaq maxamed isaaq inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka bay xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafdigreen uuna saxiixay dhanka kale madaxweyne cabdicasiis oo ah madaxweynaha koonfur galbeed ayaa soo saaray xeer kale oo ku saabsan magacaabid guddiga adeega garsoorka ee dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya oo runtii baahi badan ay u qabeen dadka dega deegaanada koonfur galbeed xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay eber konton iyo sideed 25 Sebtembar 2020 kuna saabsan magacaabid guddiga adeega garsoorka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya qodobkiisa 48-aad farqadiisii koowaad qodobka 70-aad farqadiisii labaad markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wuxuu soo saaray xeerkan oo ah qodobkiisii koowaad magacaabid guddiga adeega garsoorka dowlad goboleedka koonfur galbeed laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 25 Sebtembar 2020 wuxuu madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafdigreen uu 7 xubnood u magacaabay guddiga adeega garsoorka oo ugu horeeyo No. 1 axmed cali muuse guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya 2 aadan mukhtaar shuuriye xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya 3 abukaate derow ibraahim xuseen 4 abukaate awukur xuseen xasan 5 abukaate abuqaadir cali macalin 6 mudane sheekh cabdiraxmaan macalin cabdulaahi 7 mudane shariif maxamuud sheekh xasan qodobkiisa labaad ayaa ah dhaqangalkan ayaa noqon doona mid ansaxa marka uu saxiixo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafdigreen wuuna saxiixay wabillaahi toofiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka galmudug waxay baaq u dirtay ganacsatada ku dhaqan dowlad goboleedkaasi galmudug zakariya cusmaan cabdi ayaa warbixintan soo koobaya si loo kordhiyo maalgelinta iyo horumarka dhaqaale ee dalka waxaa dhammaan ganacsatada soomaaliyeed ay ku howlan yihiin sidii loo heli lahaa dal nabad ah iyo bulsho horumarsan waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka bilaabeen maalgelin la xiriirta arrintaasi magaalada galkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaa ganacsatada ku dhaqan loo sameeyey kulan lagu dhiirigelinayo maadaama ay soo bateen dadka maalgashiga ku samaysanayay gudaha magaalada oo in muddo ah colaado ay ka jireen guddoomiye ku-xigeenka degmada galkacyo maxamed cabdi cilmi ayaa dhammaan ganacsatada ku bogaadiyey inay maalgashadaan dalkooda siina wadaan maalgashiga ciise aad iyo aad baad u mahadsan tahay ganacsadihii ugu horreeyey ugu hubay dhaqaalihiisa magaalada galkacyo ahaa haddana waa ganacsadihii ugu dambeeyey oo dib u casriyeeyey hoteelkiisa iyo dhaqaalo badan ku bixiyey kadib maahan waa soo celinaynaa waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqada quruxda badan ayaad ka haysid gobolkan ama magaaladan galkacyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkaasi galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka gacansiinta dadka doonaya inay maalgashi ku samaystaan ganacsadaha hoteelkan quruxda badan leh runtii xilli ay adkaydna waxbaan odhan karaa magaca imbaasi iyo hoteelka taariikhdiisa marka laga sheekeeyo waabay is imanaysaaba isagoo tansaaniya jooga haddii uu safiir ganacsi ama waxaan odhan karaa safaarad ganacsi uu waddankii ka furay runtii way simanaysaa guud ahaan ganacsigu horta waa waxa ay dowladna meel ku gaadho shaqsina uu ku ciilbaxo weeyaan ugu dambeyn walaalayaal saaxiibayaal madaxda ganacsigii uu ka soo baxay baan odhan karaa qaybtiisi ganacsatadu yacni xawaaraha uu ganacsigu ku socdo ee kaalkacayo qofka risaarjirka haddii la dhaho 5 sano soo socoto bal qiimeed waxaan odhan karaa boynti suxu dhigi karaa la-anna
duurkii hore aan imidna meelba xadhiga ka jarnay, maantana waa tan. Yacni ganacsatadii kaalinteedii ka soo baxday, dowladnimadeena kaalinteeda waan ka soo baxaynaa. Zakariye Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City. Aad aad u mahadsantahay Zakariye. Markan haddii aynu eegno gobolka Gedo, waxaa dhammaan la filayaa inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa xilkii laga qaaday gudoomiyihii degmada Doolow, halka gudoomiye cusubna loo magacaabay. Faadumo Maxamed Shariif ayaa warbixintan soo koobaysa. Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolkaasi kadib markuu gudoomiyaha sheegay inuu sameeyey ku tagrifal awoodeed. Wareegti ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha ayaa sidoo kale lagu magacaabay gudoomiyaha degmada Doolow oo ka tirsan gobolkaasi Gedo. Ku Maxamed Xuseen Cabdilafe od gudoomiyaha gobolka Gedo, od laamaha amniga heer gobol iyo heer degmo, ujeedo xilka qaadis iyo magacaabis degmada Doolow. Kadib markuu arkay baahida loo qabay isbeddel ku samaynta maamulka degmada Doolow, kadib markuu arkay soo joodintii qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Doolow, kadib markuu arkay ku tagrifalka awoodeed ee uu ku kacay gudoomiyaha degmada Doolow, kadib markuu arkay lunsashada dhaqaalaha iyo xoolaha dadweynaha gudoomiyaha degmada Doolow, kadib markuu arkay inuu gabay adeegyadii bulshada gudoomiyaha degmada Doolow, wuxuu gudoomiyaha gobolka Gedo xilkii gudoomiyenima ka qaaday Cali Faarax Mire, wuxuuna xilkaas u magacaabay mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafe. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee degmada Doolow, mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafe, si uu u guto waajibaadka adag ee horyaalla. Wareegtadanu ay dhaqan galaysaa markuu saxiixay gudoomiyaha gobolka Gedo mudane Axmed Guule Gareeg, wuuna saxiixay wada shaqayn iyo fulin wacan. Wabillaahi towfiiq. Gedo ayaa ka mid ah meelaha xilligani ka taagan tahay cabsi laga qabo inay ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan xubno kala duwan oo halkaasi ka soo jeeda ay sheegeen in doorashada ay si nabad ah ugu dhacayso, wax dhibaato aysan ka jirin, halka xubno qaran ay sheegeen in Gedo wax doorasho aysan ka dhicinin. Faadumo Maxamed, warbaahinta City. Aad aad u mahadsantahay Faadumo. Qaybihii dhexe barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaan isla soo garanay saaxiibayaal meel kasoo joogtaan. Habeen wanaagsan ayaana wadadin ka leenahay onlineka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsoomaali.com-na oo aad naga maqlaysaan. Dhinaca kale, Puntland markan haddii aynu eegnana madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu markaasi daahfuray ololaha ururada siyaasadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Madaxweynaha ayaa la wadaagay bulshada inay shaqo adag markaasi laga soo maray ololaha siyaasadda ama ururada siyaasadda ee dowlad goboleedkaasi iyo sidoo kale codeynta dadweynaha ee lagu waday inay ka bilaabato ilaa iyo saddex degmo oo markaasi ay ka mid yihiin dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana Qardho, Eyl iyo sidoo kale Ofeyl oo iyagu qayb ka ah deegaanada dowlad goboleedkaasi ee Puntland. Waana doorashooyin tijaabo ah. Khudbad dheer oo ujeediyey dowlad goboleedkaasi ama madaxweynahaasi aynu wada dhageysanayo waxyaabaha muhiimka ah ee markaasi uu ka hadlay oo aynu ka soo qaadanay. Miisaaniyadda aan ugu talagalnay doorashooyinka ay kharash u baxayaan marka laga tago wax yar oo kooban oo tiibeg lagu rangaraynayo, xataa dhinaca amniga, miisaaniyadda amni aan haysano kuma talagelin xajmiga noocaan oo kale ataa inuu soo baxayo. Laakiin waxaan u baahannahay inaan isku celcelinno xaalad kastoo timaada sidaan uga jawaabi lahay. Marka runtii culayska dowladda saaran culays yar ma aha, laakiin waxaan ku faraxsanahay inay bulshada reer Puntland iyo ururadeeda siyaasigaba ay la garanayaan maraxishaas la marayo oo ay kaalintooda ka qaateen. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto caqabadaha Puntland hadda aadka u taagan oo u baahan iyadana in laga wada qayb qaato, oo halkana sheekhay uu ka hadlay uu ka sheegay arrimaha ku saabsan mukhaadaraadka oo runtii Puntland caqabad weyn ku ah, weliba da'yarta soo koraysa caqabad ku ah oo u baahan in aad looga taxadaro. Maxaa yeelay haddii jiilkeennu uu mukhaadaraad ku baaba'o, waxaa halis noqon doonta in mustaqbalkoodu uu noqdo mustaqbal bulshada Soomaaliyeed u aaydo. Arrintaas dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo culimo ahaan waxaan rabnaa waqtigeeda inaan ka fiirsanno. waxaa maalmahan soo badanaya xajmiga
خاصة خمر إنه كربك عدو أقعي وأرين داس أبا هانتها إن لقى جل كامبين علوس وعيقلين يكهرتك سويدرت وحن قالوا ربا يدنا إن آذ لو قد تحدره أرين تحنوك كوفيد 19 وعلى سهل سنكرين إن يدنا آذ لو قوة عيقليو قادة شدة تلالك ورنتي وزارة دمال والبقي جيسي يدنا وعي يد إنكر لو قادة قلوب بداس وحن فيلايا إن يجنا مهميين مرحلة دان إن لقى فائديس وحن ربا رنتي إنان iyadana wax yar ka iraado xaaladda dalka Soomaaliya marayo oo runtii barihii u dambeeyay ka muuqata cakirnaan dadkana aad moodid in ay rajo xumo badan ay soo galeyso waxaan insha Allah u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay rajo dhigin rajadan ay gacantooda ku jirto oo ay mar walba u sacayaan in dalkaan uu hor u socdo gaar u soo noqon waxaan ognahay dalku inuu doorasho galay waxa si cad madaxweynaha koodi may oo baarlamaanka federaalka hortiisa ka sheegay in doorashada iyo nidaamka amniga oo runtii muran badan ka jiray oo caqabad ku ahayd inay doorashadu hirgasho isbeddeladii dhacay bishii abriil iyo khalalaasihii ka dhacay muqdisho kadib oo goostay inuu amniga iyo doorashooyinka ra'iisul wasaaraha ku wareejiyo si ay shaqadaas u fasho. Waxa 27-kii May mar labaad dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xamar ku saxiixeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigaya doorashada iyo amniga dalka inuu ra'iisul wasaaraha hoggaamiyo. Runtii wixii lagu heshiiyay inu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadka heshiiskaas galay waxaan rajaynayaa heshiiska sidoo u ahaa inuu fulo ra'iisul wasaaruhuna oo runtii doorashooyinka amniga dalka mas'uuliyadda la saaray uu guto madaxda kale oo madaxweynuhu u horeeyana in ay wixii ay ballan qaadeen ay fuliyaan oo fursadaas ay ra'iisul wasaaraha siiyaan si uu shaqooyinkiisa u guto madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana ay gacan ku siiyaan sidii doorashadaasi ugu dhici lahayd si hufan oo carqalad yar waxaan xaqiiqo ah oon qarsoonayn in dadka qaybtiis nidaam siyaasadeedkii muddada dheer 30 sano ayna soo haystay oo runtii Soomaaliya halkaas dhigay aragaasna u yeelay oo siyaasiyiinta qaybtooda ay mararka qaarkood isticmaalaan oo ah waxay rabaan haddii waayaan inaan waxba la helin arrintaas maanta waxaan rajaynayaa aniga oo runtii halka baaq uga diraya siyaasadda noocaas in laga waantoobo loo gudbo siyaasad furan dadka u dhaxaysa Ilaahay la aamino la dhexdhigo dadka mustaqbalka dalkooda inay u ka tashadaan aan carqalada gelin habsamo u socodka nidaamka doorashada. Puntland tusaaleheedu waa u muuqdaa dhaliilaha dhacayana inta badan waan dareemayaa doorashada ku saabsan oo baraha bulshada ka dhaca kalsoonidii baa dadka dhuntay. Waxa weeye markii aan lahayn doorashada qabaneyna lama hubo, lama yeelayo, lama bixinayo registration-ku ma dhacayo negativity-gu dadku way badnaayeen sida uu Xaamid halka sheegay mar walba dadka Soomaaliyeed 30 sano oo negative experience ay leeyihiin marka shakigu waa ku badan yahay waxa kaliya looga bixi karaa in hoggaanka markaas jira uu go'aansado inuu dadka shakiga ka saaro oo muxuu uga saari karaa inuu si ficil ah wax u qabto haddii aan dhageysan lahayn talooyinka dadka naga soo gaaraya oo mararka qaarkood canaan ay noogu darayaan arrimaha kan hadda aan wadno oo mararka qaarkood dad runtii bulshada magac iyo sumcad ku leh ay nooga digayeen haddii waxa lagu dhaqaaq inay dhibaato keeni doonto laakiin kalsoonida aan ku qabnay bulshada xoogeeda inta badan oo weliba ugu badan tahay dhalinyarada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka kalsoonidaas go'aankii aan ku qaadanay miraheedii maanta waa hayna waxaa soo baxday dadkii shalay sakisanaa inay maanta hormuud u yihiin mashruucan hirgelintiisa waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa
بيرداج علي بيرداج فارح او هلك نغلا فديا اي اسمده كلاتو اي قيبته كا ان او دلكان نظامكاس او غورو نظامكاس وحان هبا انان كو عانا مالي دونو وحان هبا انو نوقن دونو نظام قيب كقاته دغناشهينا اي مستقبلك اي هورمارك ان تيكسنين وحان هبا انو نوقن دونو نظام اجياشينا سو سوتا دخل نوقن دونت وحان كو كلسونahay sida hadda u socoto markaan arko firfircoonida dhalinyarada ku jirta dadaalka iyo xusul duubka ugu jira dadka ee ururada iyo taageerayaashooda runtii diilo weyn baan ii gelinaysaa inuu mashruuc aanu noqon doono mashruuc taabagala oo Soomaaliya inteeda kalena ka fuli doona hadii ilaahay shakiga inaan dadka ka saarno bartiyaqaan bar uma koro dhaal yiri wixii shalay la ahaa jira ninkii iska ag fadhiya horumar ma gaaray waxaan u baahanahay wixii aan ka fakirnay oo daraasadaha lagu sameeyay oo talooyinka ee runti cilmi baarista iyo wax garadka ay go'aansadeen oo shuruucdeena iyo nidaamkeena iyo dasaatirteena aan ku dhiganay sabab aan uga baqno ma jirto mashruucan iyo nidaamka siyaasiga oo mashruuc caalamka laga tijaabiyay waa wax universal ah waa wax horumar lagu gaaray aan dib u dhac ka iman waa dhici karta mararka uu cusub yahay inuu violence ka yimaado dhibaatooyin ka yimaado laakiin waxaan dib loo mutaysan dheeftooda lama helo waxaan rajaynaynaa dibka ee dhacdo inuu ka yimaadana inaan meel uga soo dejisano waxa dhici karta dadka in si aan fiicneyn loo wacyigeliyo dadka in qabyaaladii la lahaa laga guuro lagu kiciyo dadka in lagu kala qaybiyo ururada qabiilada laga dhigo waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo dhici kara qofku markuu wax waayo inuu reerkiisa kiciyo waxaas oo dhan waa wax iman kara laakiin waxaan kaga kalsoonahay wacyiga dadka sii kordhaya in dadkii noocaas ahaa suuqoodii uu soo xirmayo oo dadku maanta wacyigiisu uu ballaaran yahay oo waxa dadka ay wax ugu qaybinayaan ay tahay in ay wax muuqda ula yimaadaan dadka isku dayo mararka qaarkood inay qabaailka kiciyaan ama ay dadka polarization ku sameeyaan oo nidaam runtii aad u kharriban oo beryahan dambe Soomaali aad uga socday runtii wuxuu noqday madhalays ninkii waqti ku sii dhumayana isagu unbaa waqtiga ka dhumi doona inta horeda u socota inta dimuqraadiyadda rabta inta sinaanta iyo cadaaladda rabta inta kulli ururadii halka ka hadlay ay rajaynayaan inay bulsho caafimaad qabto isku duuban oo midaysan oo mustaqbalkooda ka shaqeynaysa rabta waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha iswada qabsanno si wada jira uga shaqeyno waxaan inii ballan qaadeynaa inaan wax kasta oo awoodeena oo ku saabsan inuu dadkan hore u tallaabsado inaan ka wada shaqeyno annagoo idinka inaga mid ah oo stakeholder wada ah oo kala qaybsanayn oo shuruucda iyo nidaamka aan degsanay u adeeci doono oo ku dhaqmi doono hadii la helo waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo inta ku howlan ee ka shaqeysay oo ugu horeyso tibeg oo ay ku xigto bunsa oo ay ku xigto hay'adaha dawliga ay ku aan dawliga ayna gacanta ka geystay oo ay ku xigaan ururada siyaasadeed ee buddhiga u ah mashruucan oo runtii ku dhiiraday inay shaqadan qabtaan intaba waxaan uga mahadcelinayaa dadaalka iyo waqtiga nafurnimada ay geliyeen oo aan rajaynayo in ay meel muuqata ay gaari doonto dabcan waxaan loo dhibtoon lama gaaro mashruucan wuxuu Puntland u yahay mashruuc tan iyo maalintii la aasaasay ay ku taameysay oo u soo diyaar garoobaysay waxaan bulshada reer Puntland gaar ahaan saddexda degmo oo hadda ugu horeysa in laga qabto kula dardaarmaya inay mashruucan aysan u kala harin oo ay soo dhaweeyaan oo isu soo baxaan oo codkooda cidda ay u arkaan inay munaasab tahay inay siiya oo aysan runtii kala bakhaylin codkoodu inuu noqdo midka astaynaya mustaqbalka Soomaaliya iyo Puntland ay u socoto arintaas waa arin muhiim ah waxaan rabaa arintaas in lagu wacyigeliyo dhammaan dadka oo dhan aan u og inay wacyigaas leeyihiin duruufaha ku xeeran ee degmooyinka qaybtood deegaanada dadkeenu reer guuraa ay u badan yihiin magaalooyinka seejooyinka loo astay inay ka guuraan baa dhici karta arintaasna waxaan rajaynayaa tibeg inay aad isaga xil saarto sidii dadka ay kaararka u wada gaari lahaayeen sidii dadka ay wada codayn lahaayeen si waxyaabaha imaan kara ee tartanadu abuuraan oo khaladaadka imaan kara loo yareyn lahaa waxyaabaha hadda halka sheegsheegtay ma rabo inaan ku noqnoqdo
لكن حرا وحيابها صدر إني مش كبحان أو أرنتان لوقاته مشروع قرن أو أه إن مشروع عن ويهي مشروع الله رب إنه ذلك الصومال يقوله صدق صنو وجهورير سياسي كجري إنه أقبح للدوني ماها مشروع سهلا ماها مشروع بنت الله كل هذا ومشروع صوماليات أو الرب إن داو ونقضه نظامك السياسي ذلك كجرة أو رنتي عقبات دكون نقضي أو قفكو إنه في عيها إنه حنيها الأجاد ومركي ومضح النقض كليه حياة السبخ سبق بكوسو قلاية سبا قبائلكو ضدكو وأسمية وحكو كلا ساران ماله لكن مركي قفكو ودورنا أيو ضد كاسوردن مد قبيل كيس أي مد أنا هيمها وحو دورنا أيو قفكو وكوه وإنه شغلا قبانك وحان كفر أحسن هاي قرر هذا كل كهبان كور قبا إن حمناها سوق قلاية guddiyada ee deegaanada ay qoreen ay ka mid yihiin dadkii soo barakacay oo deegaankan dhawaan yimid oo sharcigu u masaabaxay inay u soo jeediyeen inay xubnaha golayaasha deegaanka matali doonaan inay noqdaan birka maalinta aan rajaynayn inay kuwa baarlamaanka matali doonaan inay noqdaan arintaasii waxay fur u tahay in qofka la dooranayo uusan reer ahayn ee ahaato qofka shakhsiyadiisa muxuu dadkan ku soo kordhin kara qofku muxuu umadaan u qaban kara maxayele waxa dadka loo wada qabto mid deganaan jiray iyo mid hadda soo degay way wada leeyihiin soma waxa laga rabo golayaasha deegaanka waa inay amniga horumariyaan waa inay nidaamka bulshada iyo caafimaadka horumariyaan waa inay jidadka ka shaqeeyaan ma waxaas wax la kala leeyahay ma aha marka waa wax dadkii wadaago dadkii deegaanka deganaa ay wada wadaagaan marka waxaan u baahanahay qofka shaqada qaban kara oo ku haboon oo u firfircoon inuu noqdo qofka la soo hormariyo ururaduna waxay ku kala tartamayaan حد قبائل ما هنا وشخصية وحالك على دورنا يا شخصية كاجد مكره أور والبوح وفيرنا يا بلشدة ضدك أسوح ليزيد شخصية بلشدة وعطك سينكره أو ضدك قن عنكره رنتي طلاب هذا طلاب سهلا ماها عقبضه إنه جيراننا ما إنكره إنه لكن حنو بهنا عقبضها سيود جيراننا وجودنا مستقبل كاس أنقصنا إنه ندبه ونقول بنتي لان صدق لا تصنع كور هديك قصت إن النظام يكلا دمير إيه ما ملو يلطو صدق لا تنصر أن الدول النمدي أتكيس أو مرنا يسنا كنا نقول ما أنت ميت كان لا أستينا ينا وحن رجينا إن دبلوغ نقول دورين مرك تاريخ لا سنا ولا كوضع شقيرنا سيدا هدا بلداجه ومدها أساسياش قصت جو أنكاس بنتي لان لو قلت سي أيا الرضا سجال كان وحن نقول دوران een kuwa saldhiga u ahaa in nidaamkaas ee Puntland ay ka guurtay marka taariikh weeye yaan la sahalsan een ma ka reebana marka la yiraahdo wax weyn hal la qabto inaan la isdhaliilin dhaliishaas haday dawladda tahay xukuumadda shaqada haysa haday dhaliil lagu arko iyo haday tibek tahay iyo haday ururada ruuxadooda tahay wixii dhaliil ah waxaan rabnaa inaan si wada jir ah u wada saxno anaga oo runtii ka duuleyno waxa aan ka shaqeynayna inay tahay nidaam aan wada leenahay oo guud oo u baahan in dalkan ee horumarkiisa looga shaqeeyo ee dabcan iyadoo doorashadii een runtii muddada aan ku taabeynay in haysato ayaa haddana doorashadii baarlamaanka federaalka isagana uu na haystaa waxaan u baahanahay inaan labada doorasho isku wadno waan garan karaa doorashadeena iyo dadka gudaha jooga hadda doorasho qof iyo cod mid ka dhib badan ma leh deganaanshaha ilaa ay hadda ku socotaan aad aan ugu faraxsanahay laakiin waxa dhici karta doorashada federaalka dad badan oo bariyaha naga maqnaa inay intee yimaadaan oo nidaamkan deganaanta iyo sharciga xoogaa soo ilaaway inay buuqi noo keenaan waa wax la malayn karaa iyagana waxaan ugu nasaxeynaynaa war dadkaana ka mid tihiin la qabsada say wax u rabaan dad laga hor joogsaday waa kuwaana ururada siyaasadda ololihiina mugulid dawladda halka aadina ma jirin cid la hor istaagay ma aragta cid wax loo sheegay ma aragta dalkan dadkiisu waa u xor mid joogay mid deganaa iyo mid soo degayba si xarragaa lagu xorsho waxa runtii garbo iyo eeli laga sheegay in ururadii ay kala baryayaan kaamamka iyo dadkii soo kala qaxay oo soo barakacay ay iyagu ka baryayaan codadkii shalay wixii u arkayay isu arkayeen dad maftiya maantana waxay noqdeen sunnaacul qaraar dadka goyn doona mustaqbalka ururada marka meel la tahay
cid kaleeto in loo diidi karo codkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. waxaan rabaa in dacaayadaha raqiiska ah oo dadkan mustaqbalkooda lagu xumeynayo in laga waantoobo. qabaa'ilkan iyo bulshadan reer Puntland taariikh hore oo xadaarina way lahayd, haddana majority badan bay sii gaartay. cid been u sheegi karta ma jirto. qof walba wuu hadli karaa, xurbu u yahay, laakiin wuxuu ku hadlaya waa la xisaabinaya. bulshaduna way xisaabin doontaa mustaqbalkiisa siyaasadeedda buu ku jaangoonaan doonaa. nin walba siduu u dhaqaaqo iyo siduu u hadlo waa saldhig u noqon doonta bulshadan waxa uu ka malaynayo. marka qofkii bulshadan rabaa inuu hoggaankeeda iyo inuu u shaqeeyo waa inuu si taxadar leh inuu u tallaabsado. waa muhiim. aniga saaxiibada siyaasadda ku jira intaas tala iga tah, maxaa yeelay ma rajaynayo inaan Puntland dadkeeda kooban, maxaa yeelay nukbada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya dhan haddii kobcaysa. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayuu kaasi ahaa. dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi xilli halkaas ay ka bilaabanayso doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Zakariya Cusmaan Cadde ayaa soo koobaya warbixintan. guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminaya gudoomiyaha guddiga Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. kulanka odayaasha iyo guddiga ayaa ahaa isbarasho, iyadoona odayaasha loo sharaxayay habraacyadii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran, cidda soo xulaysa ergada la doonayo inay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya soo xulaan si ay iyaguna u doortaan madaxweynaha 4 sano ee soo aadan. kulanka marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafow, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha uu xambaarsanaa kulankaasi. shaqooyinka ugu badan waxay ku dhacayaan odayaasha. iyaga ayaa laga sugayaa inay soo xulaan nimankii samadoonadii iyo maaragtay markay shaqada bilaabato. sidaas darteed waxaan go'aansanay inta aysan shaqada bilaabanin in aan odayaashii aan la kulanno si aan isu barano isbarasho iyo maaragtay isfahankii iyo habraacyadii lagu soo heshiiyey madaxweynayaashii maamul goboleedyada habraacii ugu dambeeyey oo maaragtay maamulka loo aadayo doorashada, inaan maaragtay u akhrino oo aan isla fahno detailskiisa iyo sida wax lagu soo xulayo iyo habraacas guud ahaan isfahankiis inaan sheegno iyo isbarasho guud. si fiican ayuu noogu dhamaatay mulaaqadii. intii maaragtay shaqooyin badanaa noo dambeeyo, kulamo badanaa noo dambeeyo, maanta ajandeen intaas ayuu ku saabsanaa. si fiican ayuuna noogu dhamaaday, isfahanu noogu dhamaaday. insha allahu maanta wixii ka dambeeya waxaan yeelan doonaa kulamo joogto ah annagoo isla falanqaynayna sida wax lagu soo xulayo haddii al yiraahdo. maanta hadalkeen intaas uu ku ekaa, waana si fiican ayaan ku dhamaystay. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, warbaahinta City. aad aad u mahadsantahay Zakariya. wasaaradda tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay kulan ka daahfurtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. kulankan ayaana socon doona muddo ku dhow 5 maalin, iyadoona looga hadli doono habeynta biyaha iyo sidoo kale arrimo dhowr ah, waxaana ka qayb galaya khubaro kala duwan oo ku takhasusay maaraynta biyaha. munamunaysha ayaa warbixintan mar kale Muqdisho ka soo dirtay. kulankan oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galaya wasiirada wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho. inta uu socdo kulankan ayaa xoogga lagu saari doonaa hanaanka isku dhafka maaraynta kheyraadka biyaha Soomaaliya, waxaana ka qayb galaya aqoonyahanno ku takhasusay isku dhafka maaraynta kheyraadka biyaha, agaasimaha waaxda cabirka biyaha iyo saadaasha hawada ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. axmed maxamed xasan ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadli doono. kan wuxuu maanta bilowday, wuxuu soconayaa 5 beri, wuxuuna ku saabsan yahay hanaanka isku dhafka maaraynta kheyraadka biyaha oo loo qabtay in ay ka faa'iidaystaan dhammaan institutionada ku hawlan arrimaha maaraynta biyaha, oo ugu horeeyaan wasaaradaha heer federaal iyo heer sid ee arrimaha biyaha ka shaqeeya, iyo wasaaradaha kale oo la bahoobay maaraynta biyaha ay ka mid yihiin beeraha, deegaanka, xoolaha iyo humanitarianka, qorsheynta iyo ada wasaaradaha kale. waxaa kaloo tobabarkan ka faa'iidaysan doona 5 beri soo socota jaamacadaha, ardada weliba kuliyadaha dhigta geologiga iyo kuliyadaha kale oo qusay arrimaha biyaha,
hay'adaha gaarka loo leeyahay oo sida brief secretaries oo biyaha ka shaqeeya shanta bari soo socotana wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybaha kala duwan ee maaraynta biyaha haday tahay isticmaalka biyaha haday tahay saadaasha biyaha haday tahay maaraynta biyaha ogada sare iyo ogada hoose shanta bari waxaan rajaynaynaa in uu laga helo fikrad kooban habka maaraynta biyaha oo dhammaan dadkaas oo ka shaqeeya institutionada kala duwan ay ula noqdaan xafiisyada ay ka yimaadeen xafiisyada ay ka shaqeeyaan Muna Cabdiraxmaan Warbaahin City magaalada Muqdisho aad aad u mahadsan tahay Muna qabiyada dambe ayaa nasba soo garnay saaxiibayaal gudaan intaas ayaan jeclaan ku hakiyo barnaamijka caawa iyo Soomaaliya aniga Cumar ku waxa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya saaxiibkii dadanka farsamada ayuu ka qaabeynayay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xigana waxaan idin kaga tagaynaa isma dhaafno